xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo kulan warbaahineed ku qabtay hotel Kahaas ee magaaladaasi ayaa si qoto dheer uga hadlay kulan maalmihii la soo dhaafay dhexmaray golaha deegaanka ee degmada Burco iyo shir gudoonka xildhibaanada aqalka golaha baarlamaanka Soomaaliland iyagoo daaha ka qaaday inaanay jirin cid gaar ah oo arrintaas ay ku durayeen balse ay ahayd danta Burco iyo inay ka hadlaan waxa ka maqan degmada Burco ee ay xaq u leedahay xildhibaan Cabdirisaaq Xuseen Faarax Janaale xildhibaan Axmed Afiire xildhibaan Khadar Nuux iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf oo arrintaas si wada jir uga hadlay ayaa waxa ka mid ah hadalladoodii sida tan waxaan idin sheegaynaa in kaasi anigu aan doonaynay wax kale ma yahayna in sida uu qorayo xeerada 23 faqradiisa 98aad in wixii cashuur ah ee dawladda dhexe ay u qabato dawladda hoose dalka in si midaysan oo cadaalad ah loo qaybiyo xeerku wuxuu noo sheegayaa in loo eegayo marka la qaybinayo ama qaybtu ay ku saleysnaanayso gobol walba baaxadiisa iyo dadweynihiisa iyo wax soo saarkiisa kaasoo ay Burco ka tahay ee iyo laascaanood waxaan leeyahay ergaabowa iyo laascaanoodba waxaan anagu doonaynay oo qodobka kaliya aan ku duulayno wuxuu ahaa cadaalad maadaama dalka aynu wada leenahay khayraadkiisa aynu wada leenahay dadweynuhu uu yahay dadweynaheenni Soomaaliland inay u sinaado loo sinaado wixii khayraad ah ay leedahay iyo wixii hanti ah ay leedahayba marka waxaan soo jeedinay in cashuurta 10% iyo cashuurta 12.5% labadaba la isku daro dabadeedna lixdeena gobol si siman oo cadaalad ah loogu qaybiyo dad baa u tarjumay haddaba si khaldan oo hadal jeerna warxmatashiilku ka shaqeeya in anigoo ah deegaankii Burco aan meesha loo tegay iyadoo lagu duulan yahay reer gaarsida oo u dhigay matalin Habarawal reer Burco waxay ku duulan yihiin Habarawal waxay ku duulan yihiin Berbera waxay ku duulan yihiin Hargeysa taasina meesha kuma jirin anigu waxa la yiraahdaa xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Faarax Janaale waxaan ahay nin Habarawal oo ah ka tirsan golaha deegaanka Burco ma yahayn in sidaa la yiraahdo ee waxa aniga waxaan deegaan ama waxaan gole aan u qaybsaneyn qabyaalad ama aan ahayn reero ee ah ka soo jeeda dadweynaha reer Burco oo cid walba leh lixda gobol gobol baa wuxuu qaataa dhaqaalaha dawladda hoos loo qabto dawladda waxa u qabato 54% buu qaataa boqolkiiba shan iyo soddon waxaa qaatay degmada Hargeysa gabiilana toban bay qaataa waa isku shan iyo afartan lixdii gobolo kale iyagu isleegi shantii gobolo kale iyagu isleegi suuragal ma aha in gobol iyo dalkii isku in qaataan weydiiyaan maanta maxaa looga hadla maanta waxaa looga hadlay in la geeyay waxa weeye xeerka la furin laakiin xeerka maanta la furay wiigan dambe la horreeyay golaha baarlamaanka deris rooskana waa la wada leeyahay dhaqaalaha dalka waa la wada leeyahay ama si siman wax loo qaato oo degmo waliba xaqeed ahaan hesho ama cashuuraha la kala qaato oo deynka qaadka Burco lagu cashuurayo yaan kala bay lagu cashuuro Burco lagu cashuuro ka ceer gabal lagu cashuuro ceer gabal lagu cashuuro lagu cunay lagu cashuuro kalaas aan u tagay laas aan lagu magaalo waliba itaalkeeda wax la cashuurato ama si siman wax u qaybsan laba degmo isku gobol ee 104 qaataan wadanka wixii ka soo baxaa wixii naga maqan aanu sheegno annagaan degmo maagayn annagaan gobol kala maagayn waxaan leenahay baarlamaanku ma daawo hor yaallo sharciyad hor taallo waxna ka bedelayaan inaan u sheegno waxa jiray ba aanu qabno inaan warano waanan u waranay waana idin fahmeen qof kasta bilaa aadan markaa hadashaad baaxad sheegtid uu ku fahmayaa waxaan leenahay dadkan warbaahinta ee u arkay reer gaar oo soo duulay warkada ay dadka qalqalinay baarlamaanku shaqaa inoo haya xeerkii iyo dastuurkiisa inoo haya wayna arkaan gobolada waxa dulmad iyo waxa dulmaneen waxa leenahay anagoon Burco qulow hadlaynin waa inay dadka deeqdaa cadaaladda iyo sinaanta iyo horumarka jira tii ugu baadqayna gudoomiyaha golaha wakiilada baashe iyo xogeyaha guud ee golaha wakiilada Cabsaaq labada uga mahadnaqdaa runtii iyo gudoomiyihii arrimaha gudaha gudoosaadka golaha wakiilada xildhibaan Blacky gola deegaan baan nahay halkan waxaan ku fadhinaa saddexdii xisbi qaran hadday kulmiyatay iyo hadday wadanaytay hadday cuteeba waan fadhino dhan waxaan ku hadlaynaa afka degmada ku hadlamayno afka xisbiga ku hadlamayno afkala laakiin waxaan ku hadlaynaa
أف كي شعب كدقمة برعو أمر كي يقوه رئيسيان عبشة ده حيرهن كهضل لابدي يكون يشاني يطمان كيما نكون هذا اللي أون عبشة قد بني لابدي يكون يتدمي يطمان كيما نكون هذا اللي لابدي يكون يستي يطمان كيما نكون هذا لابدي يكون يسيالي تلوك أو مانتا وحنقو كلف عدك يقوه مقشين وأمر كي حيرك الله فرعي لك هنا قرأ انتي ورا حيرك اللي مكين لك ونكون هذا دولدي هي دولدي إما كا هراء كل مية تدور سنة شوكتي وانو كلا هذا الله والله شر لكن ما يصبح عنو سو شيء لنا اللي بنا ده قلها كسب حي قبل كتول اللي كوا قبل هذا بريه ويسكن لقنا يو ولا في سعر يصدق عمر كل اللي بيستوي تلاقي بيا شو كده كلا كره ده وكلا بد عنو ما لنا يانو قوان سو جرسين هذا تين سعر يصدق كنا حلي بعد وحنا جا قدي سينا وحويان كم برسنتي وانو كاستمادا الله واح كاسوب حقوب الكن تقولي انا مدك مدك بالعمجر دودة قولها الدقان كبرعاي كقبان حيرركا يحقوق داي الشيقان اناي كمقان تهي الدقمدة برعو ايا مدوين كودن بيسي سوت ريسي تاسي او هوري ماير كمقالة برعو محمد يوسف عبد الرحمن مركلة دوان كهدلي محمد متان قبلاح اريال تي في برعو